وكادي وكادي شيطان كان غنارا حل با سيره اسقر ما انت وفسحنت هاي قولا ارنت على قوانك غاري اسو غلي وانا لا فسحاي اسغي وزارتي سي اجنديره و ضافاي وزير كوره بارلمانك و هو ييري وا اسك دغه فدودي وا دايل سداي وا كو عياريا نظامك الدولي يا كلا دمبينتا هداي كدونتو قرنكا واحد دمبو هاري مجرو بركا مدن قدوميه يعني وسيركو هدي لغو ورغليي إن أشد البرلمان كويا لو وح كلو أشد داهو سميسان كرامة جرو وحال كان إنو يمادو أو قلها نهور يمادو وغمهم مسنان كرامة جرو ولما وحال لأي شاقي إنو بحي أو قلها سوى قلعي وحال كان مرأي في الله هرقيسة لحدة إذا مرأي أي الله يشاق مركا قدو مية أنا قوة حان قواهدي وسيركو إنت لقارسيي in halka laga rabo ajanta u yaalo meeshan uu soo galay oo golahan yareystay inta labada ku haboon laga qaadan qaba anagoo sharciyi sugeyna ajandii aan saxinaan qof aan la hadlo weynay waxaan u maleeynaa dhaga fudaydkan eednay ma aragtay wasiirku hadda kowr buu xiriir nimo goon nimo dhaga fudud marka inaan dhaga fudaydka eednaan u maleeynaa mid labaad xooga waxaan gudoomiyay kaaga mahad celinayna waxaan arkayay wasiir kale oo maalin dhaweeyta halkaa yimid oo yaani wax walba ku dhaafaya si jees jees ah oo ma aragtay markii lala hadlo oo ama tacsi la weydiyo ama waxyaalo kale la weydiyo ku dhaafaya si aad iyo aad iyo aad u dabacsan oo xataa waxa asaga afkiisa ka soo baxay aan apologize ka bixinay gudoomiyay waxaan ka codsanayna tilaabada labaad inaad ku darto si wuxuu yiri aan weesha bareed dibiga ku qoos qaate si aysan mar dambe gafuur dhicin in cod la geliyo saacadda hadeera wasiirka iyo wasaaradda xilkeeda waxaan aad u codsanayaa in la geliyo ma aragtay cod marka sida muuqata wasiirada dhib badan baynu ku wada qabnaa waynu is wada ognahay taleefanka kama jawaabaan irida markaad imaatid xiriir samee baa lagu dhahayaa marka saad darteed waxa la yidhi dibiga qowrac orgiga qowrac dibiga ha ku qus qaatay weesha qowrac dibiga ku qus qaatay anigu waxay la tahay wasiirka waa siday u sheegay saaxiibaday waa markii labaad ee arintaa ay dhacdo waxaan ku taageerayaa ama aan ku saka garaynayaa inaynu dib u eegis lagu sameeyo si ay cashar ugu noqoto kuwa ku xiga ee albaabada naga xirtay ee xiriir sameeya dhahaya si ay ugu qasqasaan mudane gudoomiye aad baad u mahadsantahay xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantahay salaamu calaykum dhammaantiin waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh cabdisamed baa maanta maqan waxaan u malaynayaa inaan u baahnahay kaalmo xeeroosaad iyo habdhaqanka loogu dhaqmo xeeroosaadka hal waxbaan idinka saxaya halka waxaan idinka saxayaa waxa weeye marka la keenayo dib u eegis xilka wasiirka minimum 10 xildhibaan waa inay soo saxeexaan waa habka sharcigu yahay ee wasiirka xilkiisa dib u eegis loogu sameynayo waxaan idin leeyahay in waafajiye nidaamka oo wixii oo saxa prosesska keena waan la qabaa xildhibaanada wasiirku inuu laba jeer ku gafay baarlamaanka waxaan kaloo aaminsanahay mudane gudoomiye sharcigan inuu soo laabto ma ahayn haddii markii hore la diiday oo lagu celiyay golaha wasiirada 30 cisho ayaa ahayd inay ka soo wareegto maalinta lagu soo celinayo golaha shacabka marka markii sarooba khalad loo keenay haddana wasiirku sidaas u sameeyay hadda xilkiisa dib u eegis ku suubinaysan
oo toban xildhibaan baa loo baahan yahay marka baad waxaan la qabaa xildhibaanada guud ahaan dareenka ay muujiyeen habdhaqanka hadda soo noqday ee wasaaradda ka soo noqday inay guux ka sameeyaan ayna diidan runtii wixii aan u cunimina ay ka hadlaan arintaas waa arin booskeedii dhacday oo munaasib ah markoobaad marka labaad sidee looga falcelinayaa oo wixii ku habboonaa looga qaadanayaa waxay u baahan tahay xamaasadan yar kacday iyo carada falkaas uu u dhacay inaanan sidaa ayna noqonin falcelintu leannahu waxay ku salaysan tahay baarlamaanku waa meesha sharciga laga dejinayey oo shuruucda laga saxeeyey yacni cadaaladda meesha u sarreysa oo laga kontrolayay weeye waxaa ka mid ah xusuusta iyo qawaacidda cadaaladda iyadoo la caraysay inaan go-aan la qaadan waa kow laba waxaa ka mid ah xusuusta cadaaladda haddiiba dib ogeys lagu samaynayo ama arrintaa laga hadlayo go-aanka qaadashada cidda go-aanka laga qaadanayo in la dhagaysto oo fursad loo siiyo waxaa dhici karta sabab macquula oo haddiina loo sheego aan ku qanci karno oo arrintaa aan kaga qaadan karno inay jirto nabi daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin walaalkiis ka dacwoonaya oo leh ina haada akhii lahu 99 nacja walii nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab walaalkay 99 neef buu leeyahay oo aryaa'ida ah aniguna hal keliyaan leh halkii buu yidhi tirada iga kala dhimana ii dhammaystir oo boqolka iga dhig dee waa wax markaba naftu ay diidayso oo dulmi iska cad u muuqda qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi buu yidhi arrintaas iyadaa waa arrin aan sax ahayn oo gardarro ah oo lagugu dulmiyey buu soo tuuray markii ilaahay arrintaas nabi daawuud oo nabi ah ayuu ku citaabay oo ku cinaantay oo inuu khaldamay lagu qabsaday oo toobad keen ku khasbanaa sababtoona waxay ahayd dhinacii kale uusan dhagaysanin marka waxaan soo jeedinayaa iyada oo dareenka uu sidiisa yahay iyadoo xisaabtanku ay sidiisa tahay in wasiirka loo yeero waxa sidaa ay u dhacdayna wax laga weydiiyo markaa kadibna ay noqoto wixii ku habboon in go-aan laga qaato wasiirka waa la waayey asigana noo ma imaanin ku-xigeenkeen ma imaanin wasiir dowlahen ma imaanin hadda markaan fasaxnay tiimkii oo isaga la waayey hadda wasiirkiibaa u jeedaa nidaamkaas arrintaas runtii labaanada dalkooda waa socday waxay u qaateen ihaane iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay wasiir waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay golaha arrintaa go-aanka gaaray masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121